magacaygu waa cabdirashiid diriye gayde, waxaan joognaa magaalada Minneapolis. Halkan waxaa isugu yimid Bahra Same iyo Qayaad Khayr Cabdiin oo loo bixiyey Bakhayr. Halkan alabari baanu ku cunnay, waxaanu isugu nimid inaanu taageerno nabaddii iyo isdhexgalkii labada beelood ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, in ay magaranaysa aan xoojino oo Ilaahay u barino in nabadda ay xajistaan oo walaaltinimadoodii iyo dhaqankoodii ay soo ceshadaan. Iyagana waxaanu isla garanay in aanu usoo jeedino inay halka alabari ku dhigaan ay ku bilaabaan magaalada Dumay, magaalo kasta oo la degan yahay oo qurba joogtu degan yihiin, in laga abaabulo alabari gudaha ah iyo mid waddankii oo magaalo sida Dumay, Saxdheer, maxaa la yidhaahday Dabataag, Rakayn, magaalo inay magaalo qaadato oo magaalooyinka la mataanayo ayaanu isla garanay. Dadkeena walaalaha ahna waxaanu usoo jeedinaynaa inay nabadooda xajistaan, in aanu taageersanahay oo garab taagannahay maxaa la yidhaahday nabadda Ilaahay u keenay, in la samro oo wixii dhacay laga samro, in hadda gacanta la isqabsado oo walaaltinimadii iyo ehelnimadii iyo dariskii iyo wixii la su-aal la soo celiyo ayaanu taageersanahay. Haddaanu nahay jaaliyadda Bahra Same iyo Khayr Cabdi ee degan qurbaha, magaalo walbana abaabulkan inuu ka socdo ayaanu ku tala jirnaa inaan gaasino oo fidino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معي هو عمر علي محمد مرسل. هلكم وحانو سوونيمي شركان غلطتان وحان كدعي Bahra Same iyo Khayr Cabdi جاليدها مانا صوتا يضو اي وهي هاي موقف كاني إن لتاغيرو النبادة كسعوتا ودن كي Khayr Cabdi iyo Bahra Same xaaladahaas ka soconaya inaanu taageero alabariyo, in magaalaba magaalo lagu mataaneeyo, in walaalnimadii iyo haddii Ilaahay ku idmaayo sidii loo wada noolaan jiray aanu baaq u gaarsiino, aanuna haddaanu reer qurbaha nahay haddii colaadihii iyo dhibaatadii socotay waxa maanta inaanu u bedelo taageero iyo wada jir iyo walaalnimo, in wax la qabsado, in gacmaha la isqabsado, in loo jeesto haddii Ilaahay ku yidmayo fayuujarka iyo dadka inta dambe la daba qabtay in aanu ku taageero, iyada oo jaaliyaduhu meel kastoo ay joogaan ay u heelan yihiin tanoo kalena ay samaynayaan. Anaguna aanu hordhac ugu horeynay walaalkii Maxamed oo kale siyaarad uu nooga yimi, iyadana sidoo kale uu naga ballan qaaday inay siyaarada sidan oo kale iyaguna magaalo u qaadan doonaan. Anaguna haddii Ilaahay ku yidmaayo aan magaalada Dhumay insha allah haddee qorshaha aanu noogu gudoomiyey garaadku garaad Mukhtaar inaanu iyada aanu maanta focus ka saaro, magaalooyinka kalena magaalo waliba ay magaalada kale focus ka saarto sidii laysu dhexgeli lahaa, haddii Ilaahay ku yidmaayo nolosha laysugu soo ceshan lahaa oo islaamaha iyo gabdhaha iyo iramaha iyo ciyaalka iyo haddii Ilaahay ku yidmaayo cid waliba cidda kale ay gacanta qabsan lahayd wixii horena daad ha qaado, wixii haddii Ilaahay dhinacaana daad ha qaado, dhibaatooyinka hore la samro xasuustaa ma isma xabaalo. Haddaan la samrin oo gacmaha la isqabsan oo walaalnimada la muujin akhira iyo adduunka haddii Ilaahay ku yidmaayo waynu ku ceebownay, akhirana waa ku dhibanay, adduunkana waa ku ceebownay inaynu waxa haray aynu haddii Ilaahay kule nabadda maanta neena ku taageeray inana aynu taageero. Sidaasaanu haddii Ilaahay ku idmaayo isugu nimi rag iyo dumarba labadan beelood ee loo bixiyey Bahra Khayr. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay Bahra Khayr idinka dhigo aad garbaha isqabsataan cuqaal, odayaal, culimo, cid kasta oo gudaha joogta oo nabadda ka shaqeynaysa inaanu anana ku taageero oo garabkooda nahay iyo baalashay ku duuli lahaayeen inaanu isku dayno sanad walba inaanu xataa haddaanu samayno inaanu samayno cid baxda oo qurbaha ka baxda haddii Ilaahay ku idmaayo waddanka dhex marta oo dadka dhex marta oo dadka liita iyo waxa jilicsan wixii loo qaban karayo loo qabto.
oo la isku booriyo meel kastaba ha ahaatee. taas baanu haddii ilaahay ku idnaayo isku wacyigelinaynaa. idinkana waxaan idinku wacyigelinaynaa, waxaad wax ku noqon kartaan, idinkoo walaal noqda, wixii horena ka samra, waxa maanta yaalana har ilaahay iska taaga. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waxaan isugu nimid halka kan alxamdulilahi rabbilcaalamiin caawa kurankeennu ahaa inaanu taageersanahay nabadda labada faamili. magacaaga walaal? siciide bundubta wa siciide cabdullaahi bundubta la yihaahdaa. waxaanu taageersanahay nabadda insha allahi tacala. ilahayna waxaan ka baryaynaa se u bilaabata inay u ahaato yahaynuna dib noogu soo celin wixii dhacay. aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kastoo aad ku nooshihiin. baha khayro. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله إلهي ما هدي سوية كل كان ما أنت نوسي في تقلية إن أنا سكون ما أنو ما ذا شان أنا أفكر هل لي أنا وقرأ المختار قال علي بطراء قرأ علي عفوا لما أنا والصلاة منا صدات ليش عسك مغشين وبيشي مع خير قبك من الصوتة oo maanta ku faraxday amaad muujisay wanaagaas idinku aad samayseen hadaatii dadka deegaanka jooga isdhexgalkii aad soo dhexgasheen wada nolaashihii iyo wada jiritaankii aad bilowdeen ayuunbaa farxaddeedii gobolkana ay maanta garab taagan yihiin ay doonayaan inay idinku garab istaagaan taasaana keentay iyagii laftigoodi inuu allabari isugu yimaadaan idinkana idin fidiyaan allabarigaas inay idinla wadaagaan oo meel saxanka gacmaha wax ku wada gelisaan jilbaha ku wada qalataan ku walaaloodaan saxanka raashin kale ku wada cuntaan ood ku wada cabtaan. marka muhiimyadu intaas weeye bilow weeye insha allah waxyaalo kaloo badan oo fiican baa ka dambeyn doona inta idinkuna aad wanaaga ku jirtaan wanaaga waa idinku taageeraya. marka insha allah magaalooyinka kale lagu kala maqan yahayna sidaas ilag baan jecelnahay ugu rajeynaynaa yara inay isku soo laabtaan yara isku samraan isku soo dhaweystaan isku soo urursadaan ay ku wada noolaadaan dadka qurbaha jooga jaaladoodana insha allah way kusoo garab istaagi doonaan. insha allah biidni kariina waxaan jecelnahay inay bilow noqoto ee joogta inuu ahaato intaa iyo inka badanba idinkana ilaahay idin fudeydiyo ducadeena ilaahay idin siiyo nabadeena ha lagu dadaalo meel kastoonu joogno taasunba wax lagu noqon karayaa. وعلى صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.